xiftigaygu markaas runtii waxyaabaha aad ka u suuragalay waxa ka mid ah waxaanan aad u isticmaalin qoraalka. Waa Yuusuf Cismaan Cabdille oo loo yaqaano Yuusuf Shaacir. Sida muuqata waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee xilliyadan laga heli karo deegaanada ay Soomaalidu degto ee ku suntan xafidaadda suugaanta qaybaheeda kala duwan. Waa abwaan leh maansooyin kala gedisan oo isugu jira gabayo iyo geeraro, waxaase uu Ilaahay hibe u siiyey qabashada ama xifdinta qaybaha kala gedisan ee maansooyinka, isagoo noo sheegay in gabiga hal mar uun loo mariyo ama u dhegaysto marka la tirinayo. Sidoo kale waxa uu noo sheegay inaanu fursad u helin waxbarasho toos ah marka laga reebo in yaroo kooban, waqtigiisa intiisa badanna uu ku qaatay xifdinta suugaanta. Yuusuf Shaacir oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa oo uu hadda degan yahay ayaan kala sheekaystay bil xilligii uu is ogaaday inuu ku fiican yahay wax xifdinta. Mid labaadna waaban idiin sheegayaayo mawduuca waa markii koowaad wax layga weydiiyo waxyaaba kulan baa lay weydiiyaa wali xiftiga waxa iga weydiiya maana arag, runtii maana arag. Waana waxyaabaha dadku iska aanay iminka aada u dhaadanayn oo dee waa laga tegay. Marka anigu shaqsiyan haddaan iska soo qaado, aakhirkii sideetanaadkii ayaan sugaanta iyo dhaqanka iyo waxaa aan isku dayay inaan yar dabagalo wax ka ururiyo. Waqtiyadaas aan sheegayana waa waqtiyadii dagaaladu ka dhaceen Burco iyo Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn. Anigu markaa reer Burcaan ahaa, dabadeedna miyigaan u baxnay. Marka xaaladaas horta iyadu waxay duruufta jirtay waxay kalifaysay inay khasab ugu noqoto, laana maxaa yeelay ma jirin waxyaabahan wax fududaynaya qoraalada iyo rekoordada iyo waxaasoo dhan iska yaraayeen. Marka khasab bay ahayd in aan wax xiftiyo. Marka odayaashan ag fadhiisan jiray, dabeedna gabayga markuu mariyo inta badan waan qaban jiray. Markuu mariyo waxaaba laga yaaba inaan anigaba iyo maraynaynin odayaal kale u waramayo. Marka inta iska ag fadhiisto boqolkiiba sideetan imay dareemi jirin inaan anigu kadumanaya gabaga. Waxaa oday kale isaga sheekaynaya, maqaad baabu ka sheekaynaya, maqaada iska fadhiyaana halkaas maan dabeed ka qabsan jiray anigu. Waxaa laga yaabaa maalin kale ayaa ama eray ama laba iga khaldamay aan weydiin jiroon jiray gabaga maanta halkaad ka marinaysay erayga noocaas waa maanta xagaad joogto maqaada fadhiyo waadarna yaro cajiiba baa tuma soo oran jiray saaya saas waa. Marka waxa ayaa cajiibka aan jiray waxaa ka mid ah nin baan saaxiib ahayn isaguna gabayd ururin jiray. Marka isagu wuxuu lahaa saddex buug, buug wuxuu ahaa nat yaro buug yaro marka odayaasha lala fadhiyo ayuu ka qoran jiray, midna wuxuu ahaa buug dhexo oo qoraalkaas ku wareysan jiray, midna wuxuu ahaa buug weynoo registeroho wixii marka xaqiiqa garoobaan ayuu gelin jiray. Dhow jeer buugula taliyey inaan wax qoro sidii soo kale. Dabeedna waxaan ku dhi warnay dalku intuu sidan yahay aanu deganayn, anigu waxba qori maayo, waxa iga maskaxdayda yaan ku sidanaya. Ilaahay muxuu ogaa meeshaba maantaba bagaadeeda la isku gala wixii uu buugaa haystay ninkii wixii buu cagta la mariyey. Dabeedna buugii waa suwaasaadi waa saxsanayde gabayada wax iga sii wallahi baan ma mahaye aniga waa dib ilaaliga maskaxdayda ku jiraa oo haddaad carara waa la cararaya, haddaad dhoofari waa la dhoofayaa. Dabadeetana xiftigaygu markaas runtii waxyaabaha aad ka u suuragalay waxaa ka mid ah waxaanan aad u isticmaalin qoraalka. Waxa caade marka uu qofku wax xiftinayo waxa uu baahdaa inuu sameeyo ku celcelin, akhris fara badan iyo dhegaysi joogto ah, iyadoo qofku u baahdo degganaansho iyo inaan la qashqashin. Tole Yuusuf Shaacir sidee ayuu wax u xiftiyaa ama waa noocee xaaladaha uu wax ku xiftiyo? Wallaahi horta xilliyadii hore iyo iminka aad baan u kala duwanahay. Xilliyadaa hore sagaashaadkan ka sheekanaya fish baan ahaa. Marka gabayga waxaa ma adeegsan jirine qofka akhriyaya uun baan ag fadhiisan jiray. Waxa uu igu dhib ahayd in dad kale qaalindaaraan qofka oo sheekooyin kale soo dhexgeliyaan oo anigu qorana ma ahayn. De markaas meeshoo dhan bay dhibaysay qofkii oo arrintii wada marka mid kale yidhaahda saa maya inay wax muran de meeshii galo. Laakiin haddii qofkaasi caadi gabayga u wado waqti badan kuma qaadan jirin. Haddaanu ahayn qof boobaya hadalka oo aan dad baa jira hadalka adoo booba oo dhadhasida baaska, laakiin hadduu yahay qof si degan u marinaya waa waqti badan kuma qaadan jirin. Sida aan sheegay haddii araya laba iga yar dhuuntaan baan marka dambe weydiin jiray. Laakiin caadiyan laakiin dadku waxay isweydiinayaan
أنا جو يقول أراك تي ديم كدو يوسف إن قبل أم ماريو وحلاقة يا باين اللي بس تحبيت كسي حسوسته لكن قبل شيء ده يعني شعور تهذو سديبا نقطة بنو كذا سد محاكا عاوني نتقبل عن قبته ومسكح هذا وقلو حي عاوني يا دورت عواف سوالي وقاعد ليا إن قبل يقول سجلفتي سو سو حكليالنا يا درتشوين قبل هذا قبل وقبل دهر أو خاص والله يا باين أدمر ولا قمن كرويدو كبنوا قبل حد حاضر كبنوا قبل كوبان وكان أفرد اللي هذا كلاه مركا إن ده السؤال ده رأسه صحيح إن عبد الله حسن وكله إنك حسن قار إنك حسن دخل قبل ده قبل شري مر مركو ماريو وقبل شري إن قرث السؤال مركا نقص وكله دعوة ركود نمت شنو قرأ لما شري نك مدعو جيم الدعالة جوا هذا ليه نبه ركود هان شري ما شفدي شري دوب شري مسك عايز يكون دوب شري marka dhaqan aniga ii gaara shaq arin shakhsiyan ii gaara ma aha waa arin soo yaalo umada Soomaaliyeed ay lahayd laakiin kayga marka loo yimaado anigu waxba ma adeegsado waxba si ma noqdo waxaan garanayaa inaan saaxiib ahayno Yasiin Yusuf Shiire looran jiray oo gabayada aan waayay lahayd oo macalin aha ayaa odayno yimi gabay badan haya odaygu ku yiri gabayadi no mari marka soo odayga ku yiri hadho fiidkan marinaya marka suu dhacayda ayaga carabaya hadhu anuu sheegay moogta ana acalada aan moogta asaan soo acalada ayaga carabaya imka mari marka waxa ma nadeegsan jirin halkaas aan fudisan jiray dabeytana ninkaas ay la yaab jiraan saaxiibka aan jiray Yusuf Cismaan Cabdillee Yusuf Shaacir waxa uu noo sheegay inuu xafidsan yahay silsilad xana ahaa sida silsiladii Siinley oo ah silsilad maanseed oo ugu dheer ee dhaxmartay hal abuur Soomaaliyeed sidoo kale waxa uu sheegay inuu yidana wada hayo guud ahaan maansooyinkii uu sameeyay deen badan kuwa aan dubay horna way jiraan kuwa badan oo kalena waan qabtay Siinley waan qabtay silsilada xayda waan qabtay tii horeey Cabraan ka dubay waan qabtay intan xasuusnahay hal cadheere waan qabtay silsilada hal cadheere silsilada badan ayaan runtii aan qabtay marka imika muddooyin ka dambe markuu wixii ugu bateen bariga hore bilow barska aha imika wixii way ugu bateen marka imika buugaag iyo cajalada iyo xagaasaan iyagana ku kaydiya dabeytana markay noqoteen barnaamij duubo oo baan wixii dib u yar soo yar eegayaa buugaagta iyo cajalada iyo wixii laakiin uma soo qaatay meesha wax ku duubaye guriga habeenkii baan tan dib wixii u yar muraajaceeyo dib u eego anoo maskaxda ku sita ayuu baan laba saacadood haddu barnaamijki yahay oo aan xaflada imaado laba rabo dushan ka sheegaya waxay xaydo kale yana waxa bilowgi ahayd xirsi aamir uu leenahay flaguna haaraan yaa leelay habaar baad qabtaa waan allah hubaay ragadu horfulo ka dhigto oo hiba lagu yeelo waa loo hagaajaa anfacada hiba shawaacebe rag hablaha kale hor ilaahay soo warwacan adan noogu hawl galayna rag hablaha kale gursadiyo hurinta reer aadan in allah hormartaa may akayn waxan haboonayne maakhiriga iyo heenkaba oo heli kareysina hafmiya la tii xirsan han ku dhayneysi waa kii inkii loo jiray weerar xirsa amr rawki ka jawaabay halka aad weerar calayow na tiri waa hufiya been adigu ba habeenad fadhiiday hooska tuulada ee hayin iyo markaas subax ka shan hawd ku soo mariyay laba gadiid ka irqatay yaad honoono ay saaya hareera kaleefki markay gacantu haarowday waa tii fartay hilab dalqaha si haraatada inuu wixii hungurigiisa maray heefay waaqada fe hareer buu isaga leexiya waxan haboonay waxyaabaha ka reeban ee aanu aadka u isticmaalin Yusuf Shaacir waxa kamid ah qoraalka iyo aaladaha kale ee wax lagu qoro sida kombiyuutarada isagu aaminsan in haddii uu adeegsado ama uu ku xidnaado inay xiftintiisa waxyeelayaan marka aynu islaam nahay waxaan aaminsan nahay wax la xiftiyo waxa ugu khayr badan quraanka kariimka ah Yusuf Shaacir ayaa noo sheegay in xiftintiisu kolka hore ku waajahneyd suugaanta iyo dhaqanka hase yeeshee inuu hadda ku hawlan yahay barashada diinta iyo xiftinta quraanka wallahi xagga suugaanta iyo dhaqankii baan u badnaa diinta imika muddooyinka dambe waa wadaa iyadana waxaan doonayaa inaan waliba imika waan ka daalay xagga dhaqanka iyo suugaanta xagga diinta isla waayo beriga aan yaraa ee macaabada aan ku jiray waxaan xasuustaa aniga nin kale ayaa number 1 u ahayn xagga xiftiga waayo higaadan beriga ku dhigan jiray ajabi bay ahayd ajabida inta qofku soo taagaaba ardaygu buu dhakada ka shubi jiray aan dheero kale iyo marka aniga iyo nin kale waliba aan number 1 ka ahaa nin kale number 2 ku ahaa macalinku na soo kaciya shuba dhakadan ku shubnay gaadi oo dhan waxaan xasuustaa statement ka bay ahayd aayadki bariyaha aan xaftay wali waan xaftsana statement ki aayadki aan xaftiyay ayaan wali xaftsana sax laga yaabo imka suuradii inaanan wada akhriba karaynin laakiin aayadki aan sidoo u xaftsanahay marka
إمك وان أبض وحصلي إمك حق أنت مدوي قدر دمبردن حق دينته أيان أود سارة يي وحصلي إن شاء الله. إن لكن مثلا قف مركو يبي سواس وكل اللي هي وكفى يديست مركا ضدك من لو ذاك تاعي أنت بدن يعني في بداية هاي كسيحة كحفظات وضدك تلوين مصيصة بلتاك ورهم نيو وا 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 سيا لكن بشدة إمك تشوكتا آدم مصي لا مصي دنين أيوه dadkan qoraalada iyo tiknoolajiyada waxana umadii dehareeyay marka dadku inay maskaxda ku xafidaan way yar yahay dad daneenaya tv iyo computer iyo mobile waxa saade jira marka qof waliba wax go'aya flash ugu jira ama softbank ku haya ama halkan ay ugu taala waxa maskaxda dhinac kale loo raray dadka maskaxdoodi meel kale loo raray oo tiknoolajiyad baa loo raray marka walaalkan kula talinaa inay dadku xafdiyaan oo ay maskaxdooda adeegsadaan taasana fiican runtii.